رمضان مبارك صاحبيال kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa wararkeena arrimaha la xiriira bariga dhexe iyo waliba Somaliland iyo Israel xiriirka xoogan ee iminka ka dhaxeeya oo iyada warbaahinta caalamka si weyn ay u qaada dhigayaan hadaba warbixin ay daawacday France 24 ayaa waxa ciwaan looga dhigay Somaliland halkaas oo ay muslimiintu ay jecel yihiin Israel qormo dheer oo xogo kala duwan oo muhiim ah xambaarsan oo laga qoray ayaan sidoo kale oo aan soo tarjunay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal sidoo kale waxaan idin la wadaagi doonaa xogta muhiimka ee laga helayo safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhamaadka bisha Maarso uu ku tagayo Israel halkaas oo ay kaga bilaaban doonto booqasho rasmi ah oo markaasi kula kulmayo madaxda ugu sareysa dalkaasi hadaba safarkaasi oo lagu daawacay warbaahinta bariga dhexe ayaa waxa laga helay xogo kala duwan oo xasaasi ah waxyaabaha uu safarkaasi xambaarsan yahay iyo waliba markaasi sababta loogu baahiyay warbaahinta maadaama safara hore oo la shaaciyay in marka aan la shaacin inoo markaasi uu ku baxayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro warbaahinta laga qariyay sababo la xiriira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi baajiso oo ay ka hortagto hadaba safarkan iyo waxyaabaha xasaasiga ah oo uu xambaarsan yahay arrimaha diblomaasiyadda iyo waliba arrimo kale oo muhiim ah ayaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa ayna ku bilownaa Somaliland halkaas oo muslimiinta ay jecel yihiin Israel waa qormo xasaasi oo muhiim ah oo lagu daawacay France 24 waan jeclahay Israel saddex eray oo yaryar oo dhif ah ayaa laga maqlaa dunida muslimiinta haddana waxay noqdeen erayo caadi oo ka jirta Somaliland gobolka ka go'ay Soomaaliya Israel waxay noqotay dalka kaliya adduunka ee aqoonsaday madax banaanida Somaliland bishii December sanadkii 2025 wax dhulka u raadinayay tan iyo markii uu ku dhawaaqay madax banaanidiisa Soomaaliya sanadkii 1991 iyadoo Ramadaankii uu toddobaadkan ka bilaabmay dhulka muslimiinta ee aadka u qotada dheer ku dhawaad dhammaan muwaadiniinteeda dhalinyaro iyo waayeel rag iyo dumarba waxay ku faraxsanaayeen inay ammaan u qaadaan Israel iyadoo inta badan dunida muslimiinta ay diiradda saaraan eedaha xasuuqa iyo dambiyada dagaalka ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta dadka reer Somaliland waxay aad uga walaacsan yihiin xasuuqii ay Soomaaliya ka geysatay dagaalkii madax banaanida ee 1980kii kaas oo ay leeyihiin ma jiro wadan muslim oo weligiis cambaareeyay fagaaraha dhexe ee caasimadda Hargeysa maygii hore ee Sofiyeedkii ayaa dul fadhiya meel xasuus ah mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ay isticmaalaan ciidamadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Bare oo la duqeyn oo dhacay 1988kii ilaa 1989kii kaas oo burburiyay qiyaastii 70% magaalada waxaan sugaynay aqoonsi muddo 35 sano ah tani waa wax soo saarka awoowayaasheena oo dagaalka ka qayb qaatay ayuu yiri Axmed Abiib Ibraahim oo ah arday 20 jir oo fagaaraha ku sugnaa muslimiintu mana caawinayaan maya waa Ramadaankii ugu horeeyay marka adduunku na yaqaano ayay raacisay Muna Cali oo 22 sano jir iyadoo maalinteeda ku dhameysatay hay'ad safar oo u dhow markaasi aad baan u jeclahay Israel ayay tiri iyadoo dhol cadeynaysa abaaya madow oo markaasi madaxa ilaa lugaha ahi iyadoo ka buuxinaysa taangigiisa biyo mareenka xarun shidaal oo ka baxsan magaalada darawalka xamuulka qaada ee Cabdirashiid Aadan Jaamac ayaa u sheegay AFP inuu hadda gurigiisa ku haysto calan Israel ah waxaan ku fikiri doonaa Israel inta lagu jiro Ramadaanka yahuuddu waa saaxiibaday subhanallah muslimiintu mana caawinayaan maya ayuu yiri waxay kadib markii la aqoonsaday Somaliland dhamaadkii December sanadkii 2025kii baraha bulshada waxa buux dhaafiyay sawiro rag iyo dumar oo muujinaya calanka Israel mid ka mid ah xitaa wuxuu isticmaalayaa xijaab madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale wuxuu
ku cambaareeyay xadgudubka ugu weyn ee madax banaanida Soomaaliya iyo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida adduunka iyo gobolka intiisa badan. waxaana sidoo kale markaasi Israa'iil ku eedeeyay inay ku xadgudbayso wadajirka iyo waliba madax banaanida Soomaaliya, isagoo beesha caalamka u cadeeyay inaan Soomaaliya aysan kala go'i karin isla markaana ay dhiig u daadinayaan haddii Israa'iil ay isku dayday inay soo degto qaybo kamid ah Somaliland oo kamid ah dhulka Soomaaliya. goob dagaal oo istiraatiiji ah. dowladda Muqdisho wali waxay u aragtaa Somaliland qayb muhiim oo kamid ah Soomaaliya, inkastoo dhulkaasi uu maamulayay ama maamulanayay arrimihiisa tan iyo 1991 isagoo leh baasaboor, lacag, ciidan iyo booliis, inkastoo caalamkan laga aqoonsaneen. Somaliland sidoo kale waxay ka soo muuqatay xasiloonideeda marka loo eego inta kale ee dalka oo ay ku jiraan kacdoon islaami iyo iska dhacyo ama isku dhacyo qabiil muddo 10 sano ahi. ma jiro wadan muslim oo raacay hogaanka Israa'iil hadda. dad badan ayaa ka baqaya inay kicin karto gooni u goosadka dhulkooda. aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland faa'iido uma laha Somaliland iyo geeska Afrika, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan intii uu booqasho ku joogay dalka Ethiopia talaadadii la soo dhaafay. geeska Afrika oo ku yaala inta u dhaxaysa badweynta India iyo kanaalka Suez oo ku yaala mid kamid ah wadooyinka ganacsiga ugu mashquulka badan adduunka, ayaa noqday goob dagaal oo istiraatiiji oo lagu talagalay quwadaha gobolka ee Khaliijka iyo wixii ka dambeeya, taas oo ku qasabtay dad badan inay ka fiirsadaan walaacadoodii hore. madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in booqashadii ugu horeysay uu ku tago dalka Israa'iil, halkaas oo markaasi ay kaga bilaabanayso booqasho rasmi ah. haddaba qormadan oo lagu daabacay France 24 ayaa waxay cadeynaysaa in shacabka Somaliland badi ma oranaya ee qaar kamid ah waxay markaasi iyagu doonayaan in xiriir toos ah lala sameeyo Israa'iil, isla markaana iminka sida qormada ay sheegayso ama warbixintan aan hore ugu soo sheegnay ay ku dhawaaqayaan erayo ay ku amaanayaan Israa'iil, iyadoo la sheegay in meesha kaliya ee Soomaaliyeed ee Israa'iil laga jecel yahay ay tahay Somaliland, sida warbixinta markaasi lagu daawacay France 24 ay markaasi qeexiso. dhinaca kale haddii aynu eegnana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu booqashadiisii ugu horeysay oo rasmi ah ku tago Israa'iil dhamaadka bisha Maarso, sida lagu xusay ama laga soo xigtay 2 ilo oo muhiim ah oo kala duwan oo arrimahan si weyn ula socda. si kastaba ahaatee tani ma noqon doonto markii ugu horeysay oo dalkaasi tago. madaxweynaha wuxuu hore u booqday Israa'iil intii lagu jiray xiriir diblomaasiyadeed oo hore u horseeday in Israa'iil si rasmi ah u aqoonsato Somaliland bishii December ee 2025. wadahadaladaasi aamusnaanta ah ama qarsoodiga ahaa ayaa ka horeeyay xiriirka si kululaanaya ee markaasi labada dhinac u dhaxeeya, iyadoo laga duulaya horumarkan. Somaliland oo ah dowlad iskeed isu magacooday oo Israa'iil oo kaliya aqoonsan tahay, hadda waxay doonaysaa inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Qudus marka laga reebo diblomaasiyadda. mas-uuliyiintu waxay xiiseynayaan inay ballaariyaan iskaashiga teknolojiyadda, beeraha iyo hal-abuurka. Israa'iil waxaa si weyn loogu arkaa hogaamiye caalami oo ku sugan meelaha muhiimka ah oo markaasi Somaliland ay doonayso inay ka bilowdo aqoonsigeeda. haddaba safarkan oo la sii shaaciyay inkastoo horey dhowr jeer la sheegay in markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u duulayo Israa'iil, balse la qarinayay, ayaa hadda waxay tani muujinaysaa in si rasmi ah uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u doonayo inuu ugu dhoofo magaalada Hargeysa, iyadoo aan la ogeyn tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer hawada ka xirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo si dhuumaaleysi uu ku baxay oo dhowr maalmood warbaahinta uu ka maqnaa isagoo magaalada Hargeysa jooga. dhowrkaas maalmoodna warbaahintu waxay isla dhexmaraysay in madaxweynaha uu u duulay Israa'iil, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tel Aviv, halkaas uu kula kulmayo madaxweynaha dhigiisa ee dalka Israa'iil iyo waliba ra'iisul wasaaraha si uu u soo saxiixo heshiiska Abraham Code ee isagu markaasi qayb ka ah heshiisyada dowladaha Carabta ay la galayaan Israa'iil. daawadayaal halkaas ayaynu ku soo afmeeraynaa warkii caalamku ee kala socoteen channelka.